agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed cabduqaadir xuseen oo ka mid ahaa wafdi uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya isla markaana gaaray degmada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa sheegay in deegaanada dowlad goboleedkaasi galmudug mashaariicyo ka kooban 160 kilomitir laga gaarsiiyey halkaasina ay doonayaan in dhowaan ay ka bilaabaan agaasimaha guud ayaa sheegay in dalka mashruuc loogu talagalay in lagu dhiso wadooyinka kuwaasi oo ahaa 375 kilomitir galmudugna laga siiyey 160 kilomitir kaasi oo ay maalgelinayaan African Development Bank iyo sidoo kale AU da iyadoona lagu dhisayo wadooyinka waaweyn ee gudaha dalka gaar ahaana magaalooyinka maamul goboleedyada dalka dhinaca kale waxa uu sheegay in kaalin weyn ay ka qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya sidii dib loogu soo celin lahaa magaalooyinka maamul goboleedyada dalka wadooyinkii waaweynaa ee lagu yaqiinay mashaariic in muddo ah socotay gaar ahaan mashruuca Road Infrastructure Program oo wasaaradda howlaha guud ay waday in muddo ah oo uu maalgelinayaan African Development Bank iyo EU da ay maalgelinayaan oo mashaariicdaas oo ka kooban 375 kilomitir oo loogu talagalay gobollada dalka meelaha prioritiga ah in wax looga qabto maamulka galmudug wuxuu nasiib u yeeshay 160 kilomitir oo ka mid ah 375 kilomitir waad dareemi kartiin inta ugu badan galmuduga qaadatay marka 160-kaas kilomitir 60 ka mid ah haddeer waa soo calaameynay oo dhuusamareeb iyo u dhexaysa iyo qarandi hawsha daraasadda iyo naqshadda iyo dhismihii waa la bilaabi doonaa way isku xigaan laba fayso isku xigta waaye hadda ujeeddada socodkeena gaalkacyo haddaan soo gaabiyo waxaan u soconnaa waddadii u dhexaysay hobyo iyo gaalkacyo oo ay communitygu sii bilaabeen inay waddadaas muhiim tahay markay arkeen dhismaheeda ay sii bilaabeen annagana in muddo aan raadinayna communityga intay awoodaan maana inta kale in dowladda federaalka ay ka shaqeyso dowladda galmudug aan soo marsiino wasaaraddeena howlaha guud saas aan kusoo gaarsiino gaalkacyo ujeeddada socodkeena waa intaas hadda waxaan u soconnaa inaan soo indhaindhayno soo fiirino maxaa qabsoomay oo communitygu u qabsoomay maxaa u haray nooca waddada ay dhisaayaan sidee u eg tahay cumar guxurbaa intaas city jowhar